wadani inuu yahay hormuud wadani halkoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaadka garan inuu hantoota u daayey kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga rajada shacabka ee wadani ee magaalo madaxda gobolka saneeg ee ceeri gaabo ayaa saaka awooddooda taageere ay la barbar taagan yihiin musharaxa xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciiro ku muujiyey beerta xorriyadda ee magaalada ceeri gaabo waxaana taageerayaashani subaxnimadii hore lug iyo gaadiid ku soo mareen shaaricyada waaweyn ee magaalada ceeri gaabo iyagoo xilligaasi ku labisnaa astaanta muuqa dheer ee xisbiga wadani waxay sidoo kale taageerayaashaasi xilligaasi ku dhawaaqayeen erayo ka turjumaya dareenkooda taageere ee ay u hayaan xisbigooda kadib markii taageerayaasha kumanaanka gaadhaya isugu soo biyo shubteen beerta xorriyaddana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka sanaag maxamed jaamac xasan daaday iyo guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka sanaag ee xisbigaasi maxamed maxamuud cawe iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan kuwaasi oo xisbiga kulmiye dhaliilo kala duwan usoo jeediyey guddoomiyaha kulmiye inaad tiraahdo reer ceeri gaabo xisbiga kulmiye wadani wuu soo rabay waxay kugu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo ayay arrintaasi kugu ahayd xaal la ka bixi oo reer ceeri gaabo waa inaad xaal siisaa baanu leenahay reer ceeri gaabo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin jawaabta aad ka bixiseen hadalkii ahaa reer ceeri gaabo gaara may ahayna oran may ahaayeen oo gawaari baa lagu soo guray laakiinse xusbigee nala tartamaya kulmiye waxaannu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta kaalaya afar afar doolar baanu idin siinaynaa beerta noo buuxiya maalinta codka ciddaa doontaan u codeeya waa arrimo dhabarjaba waa arrimo aanay ku sii wadi karayn oo ku tartami karayn waxaannu ku faanaynaa annagu waxaannu haysannaa taageerayaal dhaba war ceer gaabo sooma dhamma war ceer gaabo sooma dhamma war ceer gaabo sooma dhamma war ma midaysannahay ma kulmiyaynu codsiinnaa ma dadka oramada inagu sheegayaynu codsiinnaa waxaan idin leeyahay waa maya waxaan idin leeyahay waa maya waxaan idin leeyahay si ay noogu fududaato codayntu waxay isugu xignaataan goobiyaa ka cod inta kaadharkoodu aan meel ka wada codaysay anigu waxaan ahay wadani waxaana wadani igu jira waa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciiro ee gobolka jooga oo kuma jiro waxay helay ilaa cabdiraxmaan aynu kursigaa saarana waan taagnaanayaa waan xiigsanayaa migu riixaya mid kaleba uga tegi maayo xildhibaanka ahna guddoomiyaha kulmiye inuu gef galay balidu waxay ku maahmaahdaa layligu kashiisa biyaha ku jira ayuu ka didaa kulmiye iyakaa soo raray madaxweynaha cabdulaahi ciiro cabdiraxmaan cabdulaahi ciiro sowma guulaysan sowma aadin waxaad doonaysaan dadkii yacni maaragtay xoolihiina cunay inaa bedeshaan baad doonaysaan fartiina inaa ku bedeshaan baad doonaysaan xusbiga wadani guul maadeen waxay yidhaahdeen dhallinyarada ayaanu ka iibsanaynaa codka dhallinyaradu qadiyad bay ku joogeen codkiina miyaa iibinaysaan kulmiye miyaa siinaysaan dadkii laba kulmiyaa iskaga khaldamay kulmiye nayuu iyo kulmiye hore waxay noo ballana kulmiye nayuu inaynaano baybay waxaynu bedelaynaa cadaalad darranii waxaynu bedelaynaa musuqmaasiqii waxaa idiin dana inaad fartiina ku aarsataanisraacday oo wadani ballanteena waa cabdiraxmaan ciiro kelmad buu igu yidhi wuxuu yidhi dhaari cod ma leh bukhaariya waxaan kuu sheegayaa sawtaankaa soo saaray meesha la yidhaahdo bohol oo aad ka carartay siciid bidaar baa yidhi isaguna hadalkaa hadal la mid ah siciida waxaan ku leeyahay gu sanaag oo dhan baanu cod ka keenaynaaye xaggaad adigu ka keenaysaa daraan isu soo baxa ay maanta isu soo baxeen inay muujinayso inay doonayaan isbeddel dhaba reer kulmiye waxaynu u qaadaynaa maanta heestii odhan jirtay kulmiye oo waata leexada ku sidatee maxaa luray naftaadii codka meel kale ma aha meesha mustaqbalka idinka idiin ah codka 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 taageerayaashii kulmiye shalay beerta xorriyadda ee hargeysa miyaa taqaanaan waxay waayeen cid la hadasha xisbiga wadani bari iyo galbeedba guushu way muuqatay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceeri gaabo ismaaciil xaaji nuur oo bara saabka gobolka sanaag dhaliilo kala duwan halkaasi uga jeediyey nin weyn oo mas-uuliyad saaran tahay waxaa ka mid ahay xaafad eblaayeyna mariya qarnina geeya qarni qarni maxaa yaalay
قلبي محايا قلبي نمرية وحكم الهي فوقين حاجي نوري نورجية وهذا الذي كسوى بحايا اين الدخسي وي وارين شركه وارين وين ومسؤولة وعرضوا الوردية والله فرتي نيانا عرهن كدي مركي تاجر ياشا حسب جوداني يا مجال ده عرقاب وكسر ضريرين بيرت حرية ده يا مجال ده سينا وحي سعود يا جديد مرك لك وصومرين ودوين كواوين يا مجال ده سي عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مجال ده عرقابه.